شن سنة ايا او قودينت محمد عبد الله فرماجو وقام شرعي مثل عدراب كوجو غي فيلا صوماليا ان قستو وزيركي سيماليا دو وقيرتي اماليا دا يساك حد قارتي هادن وحا موقتا انو سدو كالجرو فراق وين او دحيا حق امنيقا فدرالين تا دقالها اي حتى عريمها ديبادا مركا لقيمة يو هالكي لبوكو لحيو تبانكي او ويميد اي هالكا ماانتو ويساق فيلا دو جوغو او قارسي لبوكو لبي لباتن عدبا اسبر بردك بلاران اي قيمين لغو سميي مدو حلات كفرماجو لبوكو تدبيه تمن لبوكو لبي لباتن اي ميدكي مدحوين حاسا الشيق لبوكو لبيه تمن لبوكو لحيه تمن ايا لسوب بندقي يوضو لدول استاق دونو قدبو مهيم اه دارا هار مركا لغاها اللي يوضو لديسكا صوماليا ونباتو ين اي هادان فربادن كالعضي صدن صنو او بربر صوماليا كجري اي سدو كلي حد ومحمد فرماجو حكوميي شان صنو حرير صوماليا isbeddelo waaweyn ayaa dhacay marka loo eego xagga dhaqaalaha amniga iyo ismariwaaga mucaaradka iyo cidda filada maamuleysa waxaan eegi doonaa sida looga gungaaray waxqabadka labada xafiis iyo sidoo kale caqabadaha ku hor gudbanaa shantii sano ee farmaajo uu maamulayay dowlad iska Soomaaliya waxaan ku horeysiin doonaa amniga September 19kii 2012 markii madaxweyne Xasan Sheekh loo doortay madaxtinimada waxa al shabaab ay heysteen 800,000 koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya kaliya waxa xor ahayd caasimadda iyo magaalooyinka ku teesan sida Balcad iyo Afgooye sida dowladnimada iyo amniga loo baahiyo inta uu Xasan Sheekh joogay xafiiska waxa uu shabaab ku qaaday 3 howlgal oo kala ahaa shabeel oo xor looga dhigay Muqdisho ilaa Jowhar howlgalka gorgor oo lagu xoreeyay 10 magaalo sida Xudur bula burde jalalaqsi ilaa baladweyn eelbuur iyo howlgalka badweynta hindiya oo lagu qabtay 8 degmo oo u badnaa xeebta oo ay ku jiraan cadale marko ilaa baraawe shantii sano ee farmaajo xafiiska joogay hadaba maxaa dhacay waxa isbedelay istaraatiijiyada dagaalka ee ciidanka iyo aqoontooda kooxda farmaajo waxay xooga saareen sida ay u heli lahaayeen ciidan iyaga oo daacad u ahaa laakiin haddaba waxaa jiray ciidanka wili cid ku dhaxmilan waa qabiil ee iyadoo dib u habeyn haddana lagu marmarsiyooday waxa shaqada lagu soo daray saraakiil cusub kuwaasi oo tobar loo geeyay Turkiga Eritrea iyo wadamo kale Eritrea ayaa ugu darneyd saameyntii uu qarka farmaajo u fuulay in xukunka laga maroojiyo kuwaasi oo la sheegay inay ku dhinteen dagaal sokeeyay oo ka dhacay gudaha wadankaasi Ethiopia gaar ahaan magaalada Mekelle ama meel ku dhow gobolka Tigre Ethiopia ayaa ugu badneyd meelaha laga baqayay in Soomaalida lagu dilay hoggaanka ciidanka oo aqoon iyo qibrad lagu xulan jiray waxaa laga dhigay xilliga farmaajo dhalinyaro aan hore loo tijaabin dulna aqoon waxaa xooga ay saareen in ciidanka loo adeegsado xoog beelaha in lagu kala diro iyo in sidoo kale meelaha dagaalka laga soo weeciyo oo la geeyo fagaarayaasha bulshada waxaa loo adeegsaday caburinta waxaa dowladdu ciidan ku afgabisay Baydhabo, Baydweyn, Gurceel iyo Duusamareeb halka ay isku dayday Kismaayo inkastoo ay isu reebaysay haddana waxaa jira awood kale oo ka hor imaanaysay marka ay tagaan Jubaland waa Axmed Madobe taasi waxay keentay in xoogga dalka iyo Al-Shabaab ay shantii sano ay tagtay ay isku haystaan shabeelada hoose sida Afgooye, Bariire janaale iyo meelo kale oo hadda go'doon ah dhul ma jiro deegaan ma jiro wili waa go'doon farmaajana wax uu xoreeyay lama arag sida ay shaaciyeen khubarada dhanka istaraatiijiyadda iyo militariga Braawe, Baydhabo, Xudur, Jowhar, Jalalaqsi, Bula Burde waa meelihii Xasan Sheekh uu ka saaray Al-Shabaab wilina waa ay joogaan oo soo noqosho iyo sidoo kale awood ayaa la dareemayaa dhinaca kale madaxweynaha Soomaaliya xilligii Xasan Sheekh waxaa Al-Shabaab u siiyay fursad ay uga qayb noqon karaan nidaamka dowladda waxa ay soo dhiibay ilaa 70 saraakiil oo ka tirsan Al-Shabaab oo ay ku jireen Xasan Daahir, Sakiriye iyo Atam dowladda farmaajo waxaa isku soo dhiibay oo kaliya Abu Masuur Robo oo isna intee heshiis looga baxay 15 sano ilaa haatan dhinaca kale dowladda farmaajo waxaa isku soo dhiibay oo kaliya Abu Masuur oo isna heshiis inta looga baxay saraakiil loo adeegsaday oo xitaa Itoobiyaan ay ku jiraan xabsi la dhigay Muqdisho federaalka iyo dib u heshiisiinta madaxweyne Xasan Sheekh 2012kii waxa uu dalku u yimid dastuur oo ay ku qoran tahay in uu dalka federaal yahay balse aanu maamul jirin
marka laga reebo Puntland iyo Somaliland oo 1990-yadii madax banaani ku dhawaaqay isagoo oo go'aansaday in 4 sano gudahood uu dalka ka hirgeliyo nidaam federaal oo lagu kalsoon yahay oo shaqeynaya marka uu xilka ku wareejiyo waxa uu xasaanad walba oo dhisay oo sidoo kale uu sameeyay in la dhiso maamulo sida maamulada Jubaland 2013-kii Koonfur Galbeed 2014 Galmudug 2015 iyo Hirshabelle oo la dhisay 2016 dhanka dib u heshiisiinta Xasan Sheekh waxa uu dhismaha maamulkaasi ku bixiyay waqti iyo degan uleen tusaale ahaan Jubaland dowladda Xasan Sheekh waxay u adeegsatay dib u heshiisiin igad ilaa markii ay aqoonsatay bishii August 2013 heshiiska dhacay magaalada Addis Ababa Koonfur Galbeed oo 3 maamul kala dhisatay waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh ku tagay Soomaalo isagoo heshiisyo u sameeyay 44 beel oo degta maamulkaasi maamuladii sidoo kale dib u heshiisinta la dhex dhigay waxa ka mid ahaa Galmudug hadda Galmudug waxa loo kala jibiyay 2-3 meel ay Shabaab heystaan meel ay Rusuna heystaan iyo meel Axmed Cabdi Kaari iyo Qorqor Daraawiishtiisa ay ka taliyaan 5 sano ee farmaajo iyo maamulkiisa waxa caddaatay inay ka soo horjeedeen federaal oo ay rabeen in dowladda dhexe lagu koobo awooda taasoo horseeday in laga aamin baxo nidaamkooda oo ay soo baxaan codad inta ka carootay dalbanaysa nidaam konfederaal ah waxa kaloo ay muddadaasi ku dhameysteen weeraro ka dhana maamulada waxayna xiriirka u jireen wiilaba cunaqbateeyeen Puntland, Jubaland iyo maamulo kale inkastoo hadda ay jiraan maamulo uu Maxamed Farmaajo hoosta ku wato waa dana gaale dhaqaalaha marka loo eego xilligii uu xafiiska la wareegayay Farmaajo waxaa jiray nidaamka maaliyadda $40 milyan balse kalsooni lagu qabay bulshada ayaa keentay in nidaamka maaliyadda uu korkac u sameeyo xilligii Xasan Sheekh laakiin dhaqaalaha GDP marka la qiimeeyay Soomaaliya xilligii uu la wareegay Farmaajo hoos ayuu u dhacay sagxadda ayuuna tagay sida uu cadeeyay wasiirkii maaliyadda ee Soomaaliya maalgashiga iyo dowladda marka laga hadlayo shaqo abuurka iyo dhalinyarada isbeddello waaweyn ayaa dhacay xilligii asaga koreeyay ee maamulkiisa markii uu la wareegay xafiiska waxaa hoos u dhacay dhammaan shaqaalaysiinta dhalinyarada shaqo abuurka ururada bulshada iyo taakuleynta dadka masaakiinta ah haddaba waxaa la isweydiinayaa sidee ayay suurtagal ku tahay in mar kale uu tartamo Farmaajo oo uu xukunka ku soo laabto inta uu joogay Farmaajo waxaa la sidoo kale la saadaaliyay inuu dhacay musuqmaasuqii ugu baahsanaa taariikhda ee dowlad ay gasho waa Soomaaliya ee waxaa la musuqmaasuqay hantida guud ee dadweynaha iyadoo aan si rasmi ahi loo sameyn xisaab celin sida uu shaaciyay hanti dhowraha qaranka arrimaha dibadda inta uu joogay Farmaajo waxaa lagu xusuustaa ammaan iyo sidoo kale arrimo fara badan oo uu ka qabtay arrimaha dibadda sida Afrika, Shiinaha, Maraykanka iyo wadamo kale oo uu soo celiyay xiriirka diblomaasiyadda Khaliijka ayaa ka mid ahaa meelihii sida weyn uu soo celiyay Farmaajo inkastoo weli ay jiraan hagaldacyo isku furnaanta Soomaaliya iyo dalalka Afrika waxay keentay in Soomaaliya ay marti geliso shirka IGAD ee Muqdisho waxa uu ka dhacay shirka wasiirada arrimaha dibadda IGAD iyo midka madaxweynayaasha waxaa Muqdisho soo booqday madaxweyneyaal ay qayb ka yihiin madaxweynayaashii Jabuuti, Kenya, madaxweynaha Eritrea iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia 5 sano ee Farmaajo uu joogay sidoo kale waxaa sidoo kale soo laatay sida ay sheegaan kuwa qiimeeya siyaasadiisa qabka laakiin kuwa ka soo horjeeda siyaasadiisa ee dhaliila nidaamku wax ku wado waxay sheegaan in aan jirin qab iyo qarinimo soo laabatay laakiin waxay sheegaan in Farmaajo uu 3 meelood 1 meel qabtay 2 uu ka tilaabsaday laakiin wadamo badan oo xiriirkoodu u wanaajiyay ayaa jira laakiin waxaa jira dhinac kale dowlad aysan walaalo ahayn marna saaxiib ahayn marna ay wax wadaagaan Kenya oo uu Farmaajo lid ku yahay ayaa jirta Ethiopia waa uu soo dhaweeyaa taas ayaa keentay in farta ay ku godaan maamulka doorashada Farmaajo waxa ay dowladdiisa gaartay musuqmaasuq iyo xisdow marintii ugu dambeysay maamulka doorashada kuraas la boobay dad la dilay iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dhanka doorashada ah marka laga hadlo hanaanka doorashada Farmaajo waxay gaartay dowladdiisa heerkii ugu xumaa ee dad la isku qarxiyo gaar ahaan ismidaamin taasoo keentay in doorashooyinka qaar hakad la geliyo xildhibaanada qaarna loo waayo boosas hadda waxaa wajahaya cadaadiskii ugu adkaa dhanka xildhibaanada iyo codadkiisa.